asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa telefishinka shabeelle waxaad ku soo dhowaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono afhayeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaashaan la sareeyey cali xaashi cabdi wareysigan inta uu socdo waxaynu ku dul istaagi doonaa howlgallada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka wadaan guud ahaan dalka si gaara gobolka hiiraan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu dhowaan iclaamiyey in al-shabaab lala geli doono dagaal xooggan dagaalkaasna ay horboodi doonaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wareysigan gaarka ah waxaan ku falanqayn doonaa guulihii ay ciidamada xooggu ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale gunaanadka natiijada howlgalkan iyo waxa uu ku soo dhammaan doono afhayeen waa ku mahadcelinayaa wareysigan ku soo dhowow t v ga shabeelle waqtigaagana waa ku mahadsan tahay marka ugu horeysa bal warbixin guud waxaa naga siisaa howlgallada uu iclaamiyey madaxweynaha soomaaliya iyo halka ay hadda wax marayaan bismillaahi raxmaan raxiim marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta khaas ahaan t v-ga shabeelle horta marka hore waa inii salaamay iyo maaragtay adinkaan hadda maanta ila jooga meeshaan runtii haddii aan ka sheekeeyo maaragtay ama aan xog ka siiyo warbaahinta waxaa waaye dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynuhu ama ay ku dhawaaqeen maaragtay isaga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xamse dagaalka ay ku dhawaaqeen oo ah in lala galo qoladan nabadiidka ah dagaalkii wuu bilowday xooggiisana wuxuu ka socdaa magaalada beledweyne gaar ahaan magaalada beledweyne waa galbeedka iyo bari labadaba dagaalku uu ka socdaa si wadajira ula socdaa marka howlo guulo fiicanna waa laga gaara wan gartay afhayeene maxaa xilligan kusoo beegay in ciidamadu ay qaadaan howlgal culus oo ka dhana al-shabaab muddadii uu joogay madaxweyne hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo howlgallada ciidamadu gabaabsi bay ku jiraan sida ay khubaradu sheegaan maxaa xilligan kusoo aadiyay baa isleedahay howlgalladan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xilliga uu joogay howlgalladu way jireen waxay ka socdeen shabeellada hoose shabeellada dhexe waa howlgalkii laga bilaabay ilaa iyo war ciise ilaa iyo mataqaana biyo caddo ceel baraf qurac madoobe howlgal waa maaragtay xilligaasna wuu socday oo mar kasta ciidamada xoogga dalka soomaaliya nimankaa nabadiidka ah dagaalka way kula jireen waana lagu qaaday howlgalku waa socdeen laakiin hadda markii uu mataqaanaa madaxweynaha federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku guuleystay markii ugu horreysaba wuxuu ku dhawaaqay in waddankan laga sifeynayo kooxdan nabadiidka ee shabaab sidaas awgeed ayay dagaaladan ay ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed ay la gelayaan kooxdan nabadiidka ah sidaas ayuu ku bilowday waan gartay hadda howlgalka intiisa xoogan wuxuu ka bilowday saa ay sheegtay magaalada beledweyne ciidamadu waxay howlgallada xooggooda ka wadaan maxaas iyo matabaan inta u dhaxaysa howlgalladii halkaas ka dhacay iyo natiijadii laga gaaray maxaana la wadaagi kartaa waxaa laga gaaray natiijooyin fiican sababtoo ah dhulal badan baa mataqaanaa qoladan qabaariijta laga kiciyey ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaana ku sugan dhulkii ay mataqaanaa laga kiciyey waxaa kale oo maaragtay in la xuso mudan shacabka soomaaliyeed oo isu xilqaamay oo qoryahooda qaatay in ay la dagaalamaan nimankan maaragtay nabadiidka ah waayahay deegaanada teedaan iyo hees iyo deegaanadaas ciidamada xoogga dalka ayaa al-shabaab kala wareegaysaan xogta ku helnay dabcan haddii howlgal uu socdana dee iska horimaad iyo dagaal baa dhacaya khasaaraha ciidamada halkaa ka soo gaaray maxaan ka warqabnaa ilaa hadda wax oo maaragtay dhibaata oo ciidamada xoogga dalka soomaaliya ka soo gaaray ma jiraan bacskooda lagu jiraa nimankaa nabadiidka ah sababtoo ah meelaha la gelaya meelo mataqaanaa ciidanku uu sahansaday oo ayagoon ogeyn si kadisa loogu gelayay ayay ahaayeen ayaka oo firxadkooda yaacaya waa kuwa duugaya ama gubaya ceelasha mataqaanaa dadka bilo-aadanka ama xoolaaleyda ama dadka maaragtay miyiga degan ceelashay biyaha ka cabi lahaayeen waa nimanka mataqaanaa dadka gubaya cararkay ka carariyeen mataqaanaa ciidamada xoogga dalka soomaaliya marka waxaa waaye dagaalkaasu waa dagaal socda oo maaragtay ku wajahan nimankaa nabadiidka ah
دقال كنا هيران كلي حكومة سكنا ما يلا بدن بو متقنا وقبل لابن دومنا دي لا هيرادو وياي إن تليح إذا ما دحوجا إن جنرال أدواء يوسف راجي يوزير كعشان ليجا إن عبد القادر إن وحي تجين إن جيد دهورة دقال كا ينا وحي أتكيين إن هذا الكلمة دحوينا وها إن هول جلدو أيسيس عنا يعني een waxa la sheegay inta badan marka markii howlgal la fulinayo waxay u baahan tahay istaraatiijiyad iyo diyaar garow bay u baahan tahay howlgalada hadda bilowday ma kuwa hiiraan uu ka bilowday ba mise waa guud ahaan dalka inta al shabaab ay ka joogan mid ka soconaya muad garan karta mar hadii amarka uu bixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah asii uu tagay رئيس الوزاره جمهورية فدرالية الصومالية أو تجي وزير كي قاشانجا أو تجي تليه حوج الدلك الصومالية أو جهر رئي تليه إذا ما دلوقتا إيوه مملكة جبل كهيران إيوه مدعويني هير شبهلة على جود لاوة لما أن ماشي اللي يسوق تجي ميسانكا يعلاسكا أي لا ذهي ولا دريمي كرا شعبك الصومالي ولا دريمي كرا مقال هذا السنة متقع أن قبل كان متقع أن مامل كان هير شبيلة وحا معركة أي حقيقة أنه هنا يسا مروا إنه بديت كلا جحر عندهن هدي لا يراد الشباب وحن حط كون لأن الجبين دور إيو تمن تولو أو هو سما دمحاس سبب تو الجبين محيط هاي سبب تو الجبين وحا واي إنه يدت كذي بعتيا إني دتكم منطقة عنا أي نمرضن به يعني إذا ماذا هوس قلين إن أي معركة أي أول بدت كي دي بيجين أي دي بتار أي دي بعتدي أي دلك أي قرحي أي كوهاين أي لما تاي علشان أي هدي لا يرادو معركة جريها أي جبايان وياي إن إذا ماذا وح كبر بردق على ماي سان حتى كهن لي ملشيات كلوية قلنا معوس لي ذا وقاركود كسران قبل كشبه لها دحه qaarna waxay joogan gobolka Hiiraan een ciidankaas dadka ah ay is abaabulay dowrneeca ah ayay ka qaadan karaan howlgaladan hadda uu ku dhawaaqay madaxweynuhu ee Hiiraan ka socda wallahi waxay ka qaadan karaan doon miiba sababtoo ah waa shacabki wadanka degana waa shacabki yaqaanay nimankan tabtooda iyo meesha ay joogan waa shacabki xogta shabaabka oga marka qayb liba waxay ka qaadanayaan hadaynan ayagu aynan shacabka Soomaaliya ayna kicinna ونين قرب عينا سين عيدا مدى حوق الدلكة وحا أتكان إيسا إن نمان كان نبديد كأقوان لغا قارو لكن هادا وحا باللابطي شعبك الصوماليا إني لبكي وأتكي سوائين ويقريوه دي قاتين ويسكعلين ياني ربان إن أي ودك كحوريستان نمان كان نبديد كأ وايهي نمان كان معوسلي ذا ونمان هوب قاتي دلك ديغان كأه دغالكي لنعك قلي een laakiin dawladda waxa la sheegay inta badan iyo taliska ciidamada xoogga dalku ba in aysan si gaar ah raga is abaabule aysan u taageerin marka dawladda doorneeca ba kaga furan in nimanka is abaabule macuusleeda la taageero macuusleeda waa la taageera nooc kasta waa lagu taageera waa la garab taagan yahay ma aragtay waxa la wixii oo dasiilada u baahdaan waa la siiyaa way hay een ciidamada loo yaqaan een atmis horena lagu yaqaan amison een iyagu qayb ka qaadanayaan howlgaladan hadda socda tabaan waa ka qaadan doonaan hadii Ilaahay yiraahdo wayna ka qaadanayaan heshiiskaana baaba amarka duu marbixiyo madaxweynaha waa qasab ciidanka jooga atmis han noqdo ama ciidanka xoogga dalka han noqdo ama shacabka Soomaaliyeed han noqdo in dagaalkaasi wajahan oo ma aragtay istaraatiiji caalami ah loo wajaho waa way ka qayb qaadanayaan wayahay een Hiiraan hadda marka een waxa jira deegaanada badan oo ay go'doomiyeen al shabaab sida een buula burdo iyo deegaanada hoos yimaada een dhinacan een baladweyne iyo maxaas iyo howlgalada ka socda een howlgaladu Hiiraan oo dhan iyaga ka dhacayaan mise maxaas iyo mataban iyo een hees iyo teedan inta uun bi ku koobnaan doonaan Hiiraan marka ka hadlayo may jalalaxsi way ka socdaan oo ma aragtay howlgalada ka socda buula burta nifteeda iyo nawaaxigaas iyo garasiyaani iyo dhulkaas oo dhan waa ka socdaa Hiiraan oo dhan ma taqaanaa wiisa waataan kugu sheego ku yiri qoraxsinka iyo barigaba ilaa ku keen ma taqaanaa ma buula burta iyo jalalaxsi intaas uu ka socdaa howlgalku waa howlgal marka guud ahaan Hiiraan oo dhan ah waa howlgal howlgal Hiiraan oo dhan ah kuna imaan doona shahir shabeelle oo dhan ah maan Hiiraan kaliya maahan waa howlgal socda oo ilaa iyo Hiir shabeelle
متقانا نواحي جيدا إلا إيو قل قدود إلا إيو باي إيو بكول واستيب القاضي أو متقانا يكو جهن نمان كان نبديدك واي هاي لنا عن شبلوينكا إيغا كورانا وقالكا واسعودين وحان حوكتاكو هيا بلعاد إلا إيو جوهر إن هول قلدو أي مهانو لبا كدعانو عيدما دو هالكا هول قلدكا ودان إيغا هول قلد هالكا كسعودا كورانا hawlgallada soo waxa way hawlgallada ciidamada meesha degan ay ka wadaan oo ma aragtay dabcan hadii hawlgallo ay ka socdaan Hiiraan iyo dhulkaas ciidamada agtiishii la gashay iyo ma aragtay shaqo ay ka haystaan ciidamada ma aragtay nawaaxigaas degan way wayahay wada shaqeynta shacabka ka waran meelaha qaar waxa la yiraahdaa waxa ay shabaab cabsi geliyeen shacabkii waxa adkaanaysa in ciidamadii xoogga markii ay hawlgalka wadaan oo kale حق للسيو تصالحان مركي عيدا مضو قفصدان ديغان مالما اي جوغان واي كبحيان شعبكي عيدا كسودو وي الشباكو مركي مادان لبا كسو غاريسا يدا ان عيدا ديغان اي قفصدان و اي كنا قادان يدا كوران تاسا للي عين لدي كوجودين يا عيدا واسو حكي جيرا مالها عيدا كحوق دلق صماليا بي عدوا الدقيني هاي البرفوا الدقيني هاي ماشي اللي يرادو عضلة وادقية هاي، أنت بقول برتو وادقية هاي، جلقس وادقية هاي، محاس وادقية هاي، قرحسين كهديل عال علي إلا يبغض وادقيين، وحواي و و و و متقن أنا وحكي جرا ملا وركاس، إذن كصومالي صومالي ملك استعور نبديت كلا جو حريو، إذن كوادقية هاي وين جوجا؟ مركز دو حلا هذا هاي مش إذا ما دو أي قفصان ويجوجا يعني وين كنا جانيا؟ ويجوج جيران وين كنا جانيا وين جوجان؟ maaragtay meel ay ka aadeen ma jirto halka wadaay bay joogan ay dagaalka ay ka wadaan wayna sii ballaarin doonaan dagaalkan insha Allah waayahay een ciidamada artemis aanu soo noqdo afayane ciidamada artemis muddo fog bay joogan dalkeena een waxa la sheegaa inaysan inta badan daacad ka ahayn een dagaalada al shabaab ay la galaan tusaale ahaan ciidamada xoog waxay ka dagaalamayaan jiido hore iyagu waxa la leeyahay meel bay saldhiganayaan oo ay fariisanayaan oo halkaas ay ku ekaanayaan ciidamada artemis qaam noocay ah ayad bulshada u sheegi kartaa in howlgalka ay qab qaadan karaan taas waxa way waxa jiray qorshe iyo istaraatiijiyo la dejiyay kan hor dhicmay arintaas mutaqaana waana arin maartay markii la dejiyo ay nidaamkeeda iyo istaraatiijiyada yeelato ayaan ka jawaabi doonaa inta ayada ah laakiin awl markii ay ahayd amisom waxa way wi dagaalamayeen ciidanka way la dagaalamayeen ما تقانا وح ما تقانا هذا ما دام اللي سميه وح اللي يرادو أمتس أو ما جي أي بدلين ما عاس أي بدلين واجرتا إن ما تقانا لوه ماركت لوه شيء إن وضن كان دجال أو جمعة لوق هذا أو ما تقانا ولا صعدة تحسنا أيضا وقت جيد إلا هذا أو ما تقانا كهر نعمايو واجهي معمول قبل هذا ينا وحليهين ciidama iyagu hoos yimaada daraawish iyo booliis iyo nabasugid een kuwii xoogga dalka iyaguna sidee ula falgalayaan hawlgalka qayb ka yihiin dabcan ciidanka booliiska hil shabeelle ma ciidanka booliiska galmudug ama ciidanka booliiska koonfur galbeed kulligood ciidanka booliiska iyo ciidanka soomaaliya militariga soomaaliya way wada hawlgalaan hadda Hiiraan waxa ka hawlgalaysa ciidanka booliiska hil shabeelle maahan waxa socda gudoomiyihii gobolka waxa socda taliyihii booliska ee gobolka mintaqaana ee Hiiraan waxa socda taliyihii taliyihii waxa socda daraawishta Hirshabeelle Xasan Dhiciso meel loo kala haray ma jiraan ciidanka Soomaaliya xoogga dalka ha noqdo daraawishta ha noqdo shacabka Soomaaliya ha noqdo dagaal wajahan oo waxa socda lagala hawlgalayo ama lagala hortagayo nimankan qawaarishka ilaa waddanka looga sifeynayo waayahay waxaa la yiraahdaa inta badan muddo la isdagaalayay oo al-shabaab iyo ciidamada isku hor imaanayeen dawladdu ma haysan miya xal aan ahayn in al-shabaab lagu qaado weerar fool ka fool ah wadahadal iyo wax kale ma jiraan miya iyaga oo dhinaca dawladda ah ama ciidanka ah taas anigu ma taqaanaa kaba jawaabi karo waayo ma taqaanaa aniga waxa ay quseeyay dagaalka dagaalkaas aan ka hadli karaa wixii kale waxa iska lahaa umaleynaa dad kale ushiisho kala hadli doonta waayahay ciidamadu meelaha ay qabsadaan tusaale ahaan oo kale waxaan u soo qaadanayaa teedan oo kale bay qabsadeen ciidamadii way joogeen al-shabaab waxa lagu yaqaanaa marka in dagaal weerar celis ay soo qaadaan oo ciidamadii halka ay waxii la ka soo gaarto feejignaan intee leeg bay ciidamadu ka qabaan in al-shabaab meelahi laga saaray
الشباب هذانا عندما يقصوا ويردان نمان كان نبديت كا تات كده دوال يقانا عيد الصومالي أنا ويا قانا عيد الصومالي أنا مش عيق بصدان أي كاي قانا هب كتات كذا الدفاعية الدفاعية أي أود قانا يان أما أي أسمى يسنا يان عيدا يعني سهنا أو كهر تجا هدي صور دقاقان أما أي كصور دقاقان مثال شلل هذا دحه أما هدي كصور دقاقان معركة شلل هذا هوسة أنت صورن حركات كذا والله لا صعدا إذا منو ولا صعدان وحنا اللي وجوجرة أكتيشي ما بقى قدر ولا لا صعدا لا قدر ولا لا صعدا أفيان لنا عني وحنا أذن أجل جدود ديجان لو ما جعاب بحضو لوان الشباب يا وين رقوق هذه وحي سو جاري أنا جاي أذكي بالشدو بكبر قطع galgaduud howlgalada ka socda iyagana ka waran howlgaduud howlgalo fiican baa ka socda way socdaan iyadana dagaal badan baa ka socda aan u maleynayaa meedkooda ay ko lagu raayo ma aragtay baabuurta waad aragteen howlgaladaasna way socdaan oo ilaa iyo muntaqaana baxdo han noqoto ama han noqoto dhulkan ma aragtay hiiraanka koreeyo galjir iyo wixii ka koreeya waa dagaalkaas dagaal socda weey oo muntaqaana waliba ma aragtay dib fiican dib xoog leh lagu gaarsiiyo taliska ciidamada xooggu waxa la yiraahdaa kama faa'iideystaan xilliga ay shacabku nugul yihiin oo ay dagaalka diyaar u yihiin wixii baxda ka dhacday oo kale hadda in ciidamada macawis leedo oo kale ay ka dhinac dagaalamayaan ciidamada xoogga ciidanka taliska ciidanka xoogga dalku iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shacabka inay inta abaabulaan kuwada dagaalamaya ay ciidanka barbar dagaalamaan abaabul noocaas waxa la leeyahay taliska kuma baraarugsana maya waa lagu baraarugsan yahay shacabka iyo militariga waxaa ka dhaxeeya taariikh iyo maxabbo ayaa ka dhaxeeya waa la socotaa hadda abaaruhu markay dhaceen waxa biyaha u dhaaminayay waxa mataqaanaa biyaha meelaha fogfog geynayay oo booyadaha militariga biyaha ugu dhaaminaya biyaha ugu shubayay waa ciidamada xoogga haddaan kaaga soo qaado dagaaladii hore waddanka uga dhici jiray waxa caanaha iyo biyaha ciidanka dabooday shacabka soomaaliya ahaayeen shacabka soomaaliya iyo militariga iskaashiga ka dhexeeya lama saari karo oo mataqaanaa waa wax aad iyo aad u weyn militariga soomaaliyana way taakuleeyaan shacabka haddaan abaabul jirinna oo nan la abaabulayna oo gee militariga xoogga dalka soomaaliya ama taliyayaasha ciidamadu aynan abaabulayna macawisleydan maaba soo kaceenba waxa abaabulaya oo ay ka garab dagaalamayaan oo maaragtay waxa warka ka maaragtay u geynaya abaabul ciidanka xoogga dalka soomaaliya ka yimid waayahay marka waxaa leedahay ciidamada iyo waalisa shacabkii wada shaqeynaya ka dhexayso dagaalka lagu wada jiraa wada shaqeyn fiican baa ka dhexayso waana lagu wada jiraa dagaalka waayahay waxa dadkan ka faallooda amniga waxay yiraahdaan awoodda al-shabaab marba marka ka dambeysa way sare kacaysaa tusaalan kuu soo qaadanaya al-shabaab adi koor 2 toddobaad ama 3 toddobaad koor waxay weerareen dowlad deegaanka iyagoo gobolka bakool ka gudbay awoodda al-shabaab afayana ma aaminsan tahay inay sare u kacday maya sababtoo ah waxaan ku sababaynayaa ciidan hameen madow gudbay oo ka gudbay waddankii ay deganaayeen waddan kale u gudbay waa very simple way ma garatay oo ka dhuuntay jihooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka degan yihiin Xudur ama Bardaale ama maaragtay ay ka degan yihiin waxa waaye waa ciidan dhuumasho ku tegay oo ka gudbay meesha laakiin ciidankii xoogga inay sirta heli waayaan ama dhaqdhaqaaqa ay heli waayaan al-shabaabkii ka gudbayay bakool ee dowlad deegaanka aaday iyada soo su'aal isweydiin badan maaha ninkaas waa loo sheegay xog hoge oo waxaa jirtay lala wadaagay maamulka maaragtay gobolka bakool maya maamulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya shiinka shanaad ama maxay ahayd dowlad deegaanka Itoobiya lala wadaagaa jiray oo ah in ay u damacsan yihiin nimankan shabaab inay u soo gudbaan waayo informationka feerfeer iyo gobolka hiiraan way saaran yihiin waayo ciidamadana waxay joogaan Buurukur ilaa feerfeer ilaa Jawiil ilaa Beergadiid ilaa Matabaan way joogaan waa loo sheego waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa socda in ay gudbaan waayo ciidanka jooga feerfeer iyo ciidanka nawaaxigan jooga waxay leeyihiin xiriir marka waa loo sheegay marka sidaas si kastaba ha noqoto
هدي إسكت ديان مالك استي إسكت ديان كيني جلايان وحي جلايان مالك استي جلايان سيدي كو قلام بوي قلان لكن حكا راعي جبا كراعي مركا واحد ليه ده عيدان كي شباب كي كجود بقول كبقول حكت دوان هيني دول ديجان كانوا كوير جليني ماي وهم كوير عيدان كان كجود بيسونا أي كجود بيت وحوا عيدان كانوا حكي من إنه حلي رملي ربه البشر يركض أكتر سن أكتر سن وانت كصومالي مركي بيد بالله قط تقو برد على المرة يركض ماشي اللي يرادو يبه البشر ماشي اللي يرادو ماشي أسوء حلقة يا با إذا ما ظنوا إني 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 جارس سنين دول كاس أوكي ما أنا يا دول كان بحر يا ركيا ما أنا يا أدور دول كاس يكون جد بين مال عن عيدهم كجوجين أو ديفرنسيلة أي ك أو فرق قدر هي أي كجد بين ما أنا إذا أنا كأنا جوجين أو ما ركتي عن لي دولة إثيوبيا أما ما أمريكا إثيوبيا قلنا كشرات سوماليا عن لي ما ركتي وإني سو السودان مجرد ويا هي إن waxay dawladda deegaanka ku sheegeen in al shabaab ka halka weeraray dhamaantood qaybna la qabtay qaybna la dilay taliska ciidamada muxuu ka warqaba al shabaab ka halka weeraray sida jabku u soo gaaray waa la wada ogyahay jab xoog loo soo gaaray maxabiisna waa laga qabsaday hufra badan waa laga qabsaday sax waa taas iyaguna dhibaato geysteen ayaa dabcan baa lagu dagaalamay dib waa ka iimaanaya waa yahay in dawladda deegaanka ciyeen ciidamada iyo booliska ay jooga iyo kuwa xooga dalka ay jooga xuduuda gobolka Bakool wada shaqeyn ma ka dhaxaysa dhinaca baan qotay dabcan inay wada shaqeyn way ka dhaxaynaysa sabab waa ka shaqeynaysa waa ka dhaxeeyaan way hay dhinacan Bakool baan u soo noqonayaa afayeene muddo 12 sano ay ka badan go'doon wuxuu saaran yahay xuduud waajid al shabaab ba go'doomiyay wadooyinka soo galay kuwa ka baxa aad u go'doonsan yihiin شعب كسومالي ما أنتم وشيء كرتا إن شعب كاسي قدون كأي كبحيان ما دام هالقول لو رواقي أو كبحيان بقى بركي وحنا وشيء جاي واحد تجي وسيرك وسيرك الدفاع وتجي تليع حوجر نور جرب وتجي ساعدون كورفاين تين عضو هيسان موجي أما وحنا ملاينا يا إني نجرين واحد ضد أو إديك جسوا تبيه تليع حوجر الله بجرب وتجي وسير كاشان دي جو تجي حضر واجد بردال بيننا بقول كاسو جو تجي وح الله وح جوا دس من جرول كاسو الله سكفره وانا لقى قاضي قليسكي هي شعب كا دجنا أجاز لكن دتك شعب كا قاركوت أو حتى شباب الله صحيح روح يشجعن إن عنتوني كقوت ضروري كبناء كقوت أي سن سيفو دكوسو جلين أو جاريد مردي يجديد كعادي كهال شباب يجوبيان وهل كاسي يقعدون سينهن ما هينا نقطاس نكو كل تبع رغم معي وحن هيا إن ما ركت الركاس وسيفي هاي وسيرك قاش عندك مرة هدو تجي تليه حوجة ترى صدح جر هدو تجي لكن ديارده كتجين ما ديارده نو كتجاي يعني لغنا وكتجاي ويا مركو برد على كدجو حضر إيه واجد إيه دو كتجاي بابور وكس على سما ويا ديارده وكتجي برد عليه لكن أنت كسوكي صارن وتوليك وصلنا قلنا قبل كسوما أنت أسبابور إيه اللق إيه ولا الود اللقينة ولا الود تجا إلا حضر إلا يد يلبو تليوك تجا ويا هاي ما دحنا مع الجبل دي ذا سيد بنتلان جبلان كونفور جلبيد جلم كيرشابيلة هول جلنا الصعدة حكى إيه دور كأوقفنا حياتها دور كأوقفنا سيد ما وعركت دور كأوقفنا وحوى إني لدى قلبان ما عركت عيد مدودة دراويش هالنقطين ودك هيك دو منطقة أنا مامل قبلات كا وسيد علي يقول لا وإن نقصوا عفر إنه ودك يسحر أيه وعيد كحوق الدلكة إيو إذا ماذا دراويش تا مامل قبلات يدا إن دولة دو دي مدحونية شو ده يهرك عنوا وين هرك عيا وين صعطا واي هاي إسلا فالجلكة إسلا حجلكة شعبك عيدا كا وحالي يرى هذا ماشي للربين متاجنا مركز الجهاد يو إن عيدا كي إن حقق عطان شعبك أما شعبك عيدا كي حق سيان kasbashada ciidanka iyo isfagalka ka waran isdhexgalka hadda waxaan ku sheegay Soomaaliin waxaan ku dhahay adaan ka qaatay ma ka hadlay kuwa shacabka oo deegaanadooda loogu togaayaan ka hadlaya in ciidanka xogsiyaan tusaahan oo kale in kuwa shacabka joog aw dhigle ama teedan joog ama maxaa joogayna dhahan shabaab halkan maray oo xogta ciidanka ay siyaan ka hadlaya ma taas ma ya taas waxa way wax meediyaha lala wadaaga ama waasir anaga noqas waana ognaa sida aan u wada noolna afayane ugu dambeyn in qaybii dambe wareysigan ayaa soo gaarnay in taladaada ugu dambeysa iyo baaqa shacabka u jeedinaysa iyo ciidanka xooga dalkaba
مدة قارة سهرت إذا ما دحوق الدلك الصومالية ملك ستي جوجان ويقود ديارسين وينقود عربسين إن أي دافع عن وضنك أو أي كحريان نمان كان نبديتك أما عدك استوعس كده إذا إن أي وضنك الصومالية أي ديبك جيسته إذا كحوق الدلك الصومالية ومدي لو عس عسيتاس وشكرا على واجب وحن لي شعبك شعبك وحن قولد دارميا إن وأغنهي وقريهود ودوغيهن بلكي كدوكتين إن قريهود الله صبحان ويسكك عيان نمن كان أحراما ياشا سببتوعه هدو عيلكي كدوغايو أو متقانا قرغي قبايو أو حاله وكاك حيسنايو وحواي إذا ما دحوا متقن الشعب الصومالي وحقو باقيا إني قريه دقاتان ويكد قرب دقالمان إذا ماذا حقوق الدولة الصومالية إذا ماذا الصومالي ورنب ويه جود هانا داود يا لين تاسي ينكسو قبل جبين يا وري سجارة وعن ليه لأن أفيان كعيدا كحقوق الدولة الصومالية قاشان لصرة علي حاشي عبدي وري سجان إنتي سبدان وحنا وكجح جحنا إسلام مركان عن كدل استغني حقوق الله إذا ماذا حقوق الدولة الصومالية أي كودان جود هان دلك gar hanna hiiraan iyo shabeelaha dhexe iyo waliba jubooyinka wareysigan kiis xiga intaan ku kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo afayna ku mahadcelinayaa adiga sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.